عليا مانتا وتاريخ 6 سبتمبر 2017 قولها وزيرة حكومة فدرال سوماليا ايا يشي كلا ان عادي اهين او شرق دوميني رئيس الوزارة حكومة مدن حسن علي قير ارمها كلا ان كلوغة هذلا اياها ارمها امني غرنكا ايو دعدا دي سركال كجبهة دهو بيسان اي او نلف قولها ايا وغهرين واربحين كدقيستي هذا امنيغا لحريرة حالة امني ادالك قودهان gaar ahaan dacdadii sarkaalka jabhadda hubaysan ee ONLF waxayna sheegeen inuu abaabulayay falalid ku ah amniga dalka oo in muddo ah ka dhex waday dalka gudihiisa xiriirna ula lahaa kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Warbixinta amniga qaranka kadib ayaa ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka codsaday golaha wasiiradu inay ka doodaan falanqeeyaan eegaana dhanka siyaasadda iyo dhanka sharciga guud ahaan. Wasaaradda cadaaladda ayaa warbixin dhanka sharciga laga dhagaystay oo goluhu ka siisay ku aadan hab raacyada muhiimka ah ee sharciga dalka iyo heshiisyada hore oo ay wada galeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Itoobiya. Golaha waxaa la horkeenay nuqulka heshiisyo ee dowladda federaalka Soomaaliya ee hore ula gashay dowladda Itoobiya ee 7 June 2015 kaasoo dhanka Soomaaliya uu u saxeexay wasiir dowlihii markaas madaxtooyada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Salaad ee dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiiskan ayaa u aqoonsanaya kooxaha hubaysan oo ay ka mid yihiin Al-Shabaab iyo jabhadda ONLF inay khatar ku yihiin amniga labada dal, meelna loogu soo wada jeesto oo labada dal iska kaashanayaan si wada jir ah. Waxaa sidoo kale la horkeenay golaha wasiirada heshiis la saxeexay 2 May 2016 oo ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Itoobiya ku heshiiyeen in ay si wada jir ah isaga kaashadaan la dagaalanka nabadiidka iyo argagixisada si loo xaqiijiyo sugidda amniga iyo xasiloonida labada dal. Heshiiskan isaga ah ee 2 May 2016 waxaa markaas dowladdii federaalka u saxeexay wasiirkii hore boostada isgaarsiinta mudane Maxamed Jaamac Mursal Geelle iyo mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed. Qodobada heshiiskaas oo kuwa ugu muhiimsan ay ahaayeen in si buuxda aan isaga kaashanno la dagaalanka iyo ciribtirka kooxaha argagixisada gaar ahaan Al-Shabaab iyo ONLF. Waxaan u aragnaa gudahan dalweynaha Itoobiya gaar ahaana dowlad deegaanka Soomaaliyeed dad deriskeena, dad walaalaheena, dad wax badan ay naga dhexeeyaan, dad iskaashi iyo wada shaqeyn iyo inaan hal meel ugu soo wada jeesana cadowga midaysan aan leenahay loo baahayaa aan u aragnaa. Haddana heshiiskani wuxuu dhidabad u aasayaa iskaashigaas iyo walaalnimadaas iyo wada shaqeyntaas ayuu dhidabad u aasayaa. Maanta wixii ka dambeeyahay dad intii hore isaga dhow oo intii hore wada shaqeyn iyo darisnimo iyo iskaashiba isaga dhow ayaa noqon doona insha allahu tacaala. Dood dheer kadib golaha wasiiradu waxay go'aamiyeen arrimahan: kow, in siyaasadda dowladda federaalku ay tahay mid ku qotanta iskaashi dalalka geeska Afrika ah, xoojinaysana nabad ku wada noolaanshaha mandaqada, xoojinta dhaqaalaha, iskaashiga iyo amniga, isla markaasna aan jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya loo ogolayn in jabhado hubaysan ama kooxo argagixiso ah ay gabaad ka dhigtaan. Labo, golaha wasiiradu waxay hoos ka xariiqeen in shaqsigani uu ahaa sarkaal sare oo ka tirsan jabhada hubaysan ee ONLF, isla markaasna uu falal lid ku ah amniga dalka uu ka dhex waday geyiga Soomaaliya iyo mandaqada iskaashi dhowna la lahaa kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay diyaar u tahay inay kaalin firfircoon ka ciyaarto wax walba oo ka qayb qaadanaya nabadaynta mandaqada si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay garowsan tahay doorka ciidamada wadamada dariska ah ee Jabuuti, Kenya, Itoobiya, Burundi iyo Uganda ay si hagar la'aana uga garab dagaalamayaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed si dalka loogu soo dabaalo xasilooni waarta. Afar, goluhu wuxuu mar kale hoosta ka xariiqay heshiisyadii iskaashi ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Itoobiya ay kala saxeexdeen, sida heshiiskii 7 June 2015 iyo heshiiskii 2 May 2016 oo tilmaamaya in dan loogu soo wada jeesto arrimaha amniga iyo nabad ku wada noolaanshaha mandaqada. Heshiisyadan waxay si cad u qeexayaan: kood, in cadowga labada dhinac ee Al-Shabaab iyo jabhada ONLF ay khatar ku yihiin amniga labada dal, meelna loogu soo wada jeesto oo labada dal iska kaashadaan si wada jir ahna ula dagaalamaan. Shan, waxaa reeban islamarkaasna mamnuuc ah in jamhuuriyadda Soomaaliya gudaheeda ay kooxaha argagixisada iyo kooxaha hubaysanba ka dhigtaan gabaad ay dagaalada iyo colaadaha ka horinayaan oo ay kaga duulaan wadamada jaarka. Lix, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka qaadi doontaa tallaabooyin cadcad
oo sharciga waafaqsan cid kasta oo isku dayda inay jabhado hubaysan ka dhex abuurto dalka gudihiisa ama ay taageeraan kooxo argagixiso ah iyagoo maleegaya falal lid ku ah dalka gudihiisa ama iyo waddamada jaarka. Todobo, qodobka ugu dambeeya, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay dib u eegis ku samaynaysaa heshiisyadii ay dowladdii hore gashay si qabyotir loogu sameeyo wixii dalolooyin ah ee ka jira haddii ay jiraan, loona waafajiyo habraaca sharciga ee dalka. Dhammaad, aad iyo aad u mahadsantid.